بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين من الدنيا والدين. عشر waxaan ka bilaabaynaa switchka hadda shaqadiisa oo naqaana oo casharkii ka horeeyay soo baranay switchka shaqadiisu inay tahay switching aan ilaa dib yar laafto switching ay tahay marka inaynu telnet ku galay sheegnay serverkaasi connection inooga sameysmay switchadu waxay ku baranayaan baynu nidhi switchka ku xiga ayuu u si forward gareynaya xogta kadib markaasi portigaasi uu ka helay ayuu diiwaan gashanayaa saasuu shaqeynaya marka laba teeram oo mar hore aynu carabka ku soo dhufannay in halkan eegno wax loo yaqaan collision domain iyo broadcast domain. Collision domain waxa weeyaan waa isku dhaca ka dhex dhalan kara network. Broadcast waxa weeyaan tusaale ahaan hal codsi ama hal information mar loo sheegi karo. Tusaale aan bixinayna marka ugu horeysa class-ku bilaabmaya tusaale ahaan tababar ayaa waxaan ogeysiinaynaa ardaydu inay mid kasta qof kasta is qoro waa hal broadcast. marka waxa weeyaan switchka shaqadiisu waxa weeyaan layer 2 haduu yahay one broadcast domain buu diraya hal ogeysiis imsa device baa ku xidhan 1 2 3 4 afarta device ku xidhan wuxuu yeelanaya wax loo yaqaan 4 collision domains hadii shan ku xidhay shan bay noqonay laakiin broadcast waa maxay waa mid hadeen halka hab ku bedeli lahayn haddaan ku bedelno habku wuxuu yeelanayaa markasta xog soo gaadho broadcast buu diraya markastana device kastana it is own collision domain buu yeelanaya 1 2 3 4 device oo collision domain leh iyo 4 broadcast ayuu sameeyay hatta xogta tan ka timaado isagu xataa dib ugu soo diraya walaa ma oran karna habka maybe marka waxaanu halka ku soo koobaynaa collision domainska waxaad ka eegaysaa inuu switch yahay number of devices ku xidhan haday 10 device ku xidhan yihiin waa 10 device hadii ay 20 device ku xidhan waa 20 device laakiin broadcast-kiisu waa 1 switch loo yaqaan gaar ah inuu nimaadno loo yaqaan multi layer switch magaca saddex labaad u leeyahay waxa la yiraahdaa layer 3 switch ka shaqeynaya maxay layerka saddexaad network layerkiibu ka shaqeynaya network layerka shaqadiisu waa naqaana oo shaqadiisa ugu badan waxay ahayd routing waxay ahayd bandwidth utilization iyo waxay la xidhiidhay wax kasta oo IP address ku xidhan baa now switch hadaan halkan dhigna multi layer ah imisa broadcast domain buu yeelanayaa baan leenahay marka kood broadcast domainkiisa imisa port baa wax ku xidhay mid kasta mid gaar u yeelanay marka 1 2 2 broadcast domain buu yeelanay kana broadcast domain buu wada diraya intana broadcast domain kii lamida ayuu diraya laakiin collision domain isku yeelanaya muxuu noqonayaa how many devices baa ku xidhan isaga markuu kan u diro wuxuu yeelanayaa u soo jawaabaya 4 device ku 3 device ku xidhanaya isaga collision domain ko 4 buu xaga ku yeelanaya dhinacan kalena 4 lamida 8 collision domain baa imanaya marka number of devices waxa lamida haddii router ku bedelno router kan haddaan ku bedelno isna wuxuu yeelanayaa sidoo kale mid kasta wuxuu yeelanayaa collision domain u gaar marka 1 2 3 4 collision domain oo dhinacana iyo 4 dhinacana 8 collision domain buu yeelanaya broadcast domainkiisu muxuu noqonayaa labada port kaliya ta ku xidhan marka router haddaan maqalno waa layer 3 device meaning that it make forwarding decision so waa routing wuxuu ku xidhan yahay inuu data forward gareeyo based on logical address magaca kale inuu naqaan muxuu ahaa IP address information hayo ayuu ku forward gareynay marka switch router kasta mar alaala markuu network-giisa haysto waxa lagu yiraahdaa waxaad advertise garaysaa adiga router waxyaabaha kugu xidhan oo dhan routieskaaga neighborskaaga adiga waxa kugu xidhan waxa weeyaan yani portkan maxaa kaaga xidhan IP address-kiisa advertise garay kana advertise garay marka waxa la isticmaalaa routing protocols kala duwan OSPF mid la yiraahdo jiri doona EHRP PGP ISIS maxaa loo yaqaanaa RIP way fara badan yihiin ilaa 6 batch 4 5 6 batch aan dhahdo maximum dhanka kale static routing dynamic routing ku jira xataa 6 marka sheegay dhinaca kale waxa sidoo kale oo shaqadiisu tahay based on IP address routerka ku xigu bartaa markuu barto information kala wadaagi kara marka xogtu haya waxa weeyaan mid kastaba neighborskiisa ayuu kaydsadaa markaas uu informationka ula wadaagi karo marka routerku shaqadiisu horta waa smart device baana la yiraahdaa
ku xidhan network oo ah shayga data inoo root garaynaya whatever the data is data voice bay noqon kartaa tags bay noqon kartaa mid kasta noqon kartaa marka maanta waan kala naqanaa collision domain iyo broadcast domain okay waxaan imanaynaa network infrastructure-ka marka ka sheekeynayna devices-ka infrastructure devices-ka ayaan eegaynaa balboortiyada yeelan karaan broadcast domainada yeelan karaan iyo wixii halmaan habka haddaynu maqalno waa summary yacni soo koobayno intaynu hadda soo arkayno habka haddaan maqalno number of collision domainskiisu waa mid waxa ku xidhiidhsan oo dhan hal mid buu diraa broadcast domainkiisuna waa mid hal information buu wada diraya message baa soo gaaray message-kaas dadkoo dhan u qaybinaya xataa kii aanay ku socon buu diraya OSI layer-ku ka shaqeeya one bridge-ka iyo switch-ka waan israacinaya labadaas waa walaalo waayo hal layer bay ka wada shaqeeyaan oo layer 2 per port wuxuu yeelanayaa wax loo yaqaano collision domain marka haddii saddex port leeyahay saddex collision domain buu yeelanaya laakiin broadcast domain buu yeelanaya saan xasuusnaan haddii switch-kaasi uu leeyahay 7 port 7 collision domain buu yeelanaya hal advertisement oo broadcast-na wuu diri karaa okay labadan iyagana waa israacinaya waa walaalo iyaguna maxay joogaan layer 3 gay joogaan iyo plus wixii ka sareeyay yani oo imika waa devices-ka qaarkood ba virtual devices oo virtual router baad maqli doontaa ama virtual switch physically aan jirin laakiin virtual malaha topic-gaas waa yar advanced aan marka kale u imaado multi layer switch-ga iyo router-ka per port advertisement bayanaysa shan ka soo qaad port inuu leeyahay shan port imsu advertisement buu yeelanaya imsa collision domain buu yeelanaya shan buu yeelanaya imsa broadcast domain buu yeelanaya port kasta wuxuu yeelanayaa broadcast domain-kiisa ku ah hadduu 6 yahay 6 broadcast domain buu yeelanaya router-kuna waa la mid halku ka shaqeeya layer 3 ka shaqeeya table-kan in wax badan soo koobi doono ayaan filayaa ana roga socdo waxaan imanayaa device kale oo network-ka role muhiim ah ka qaata oo ah qaybta difaaca data la root gareynaya data la switch gareynaya maxay been ka soo sheekeynayni haddaba network-gan ayaa mas'uulka ah network-gan ayaa ensure gareeya inuu secure noqdo waxaa ensure gareeya firewall waa gidaarkii dabka ahaa waa primary network security appliance baa loo yaqaan waa device-ka kaliya ee security-ga looga dambeeyo firewall-ku waa kan astaantiisa aad ku garan doonta tusaale ahaan TCP/IP sent a request to the server X internet-ka dhex yaala ayuu tusaale ahaan u diraya xogtii ma tahay xog router-kani maxaa la yiraahdaa firewall-kan shaqadiisu waxa weeye xogtan ma la ogol yahay mise lama ogola waa la ogol yahay uu forward gareynaya lama ogola ka soo qaad uu deny gareynaya uu celinaya marka xogtii uu diraya xogtii baa looga soo jawaabaya okay xogta xagan ma ka iman kartaa hadda xagga internet-ka ma ka iman kartaa system-kiina ma iman kartaa maya initial request haduu internet-ka ka yimaado server-kiina uu block gareynaya marka waxa jiri doona qalinkii baa iga maqano maalmaha waxa ma qoro wada yarkaysaane waxa jiraya wax loo yaqaano rule baa jiraya la sameynayo oo policy baa la yiraahdaa policy baa la create garanaya policy odhanaya if the devices if PC1 communicate that server with that port permit okolo others denied kare haddaan idhaahdo PC1 okolo PC2 lama ogolo way macnaheedu okay marka waxa la sameeyaa wax loo yaqaan policy router-ka laftiisu shaqada firewall-ka qayb uu la wadaagaa marka waxa jira wax loo yaqaan access control list wax loo yaqaan ACE baa la soo kaabiya